wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaani ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaala oo dagaal ku dhaxmaray Sool wasiirka oo si qoto dheer ula hadlay beerahaasi walaalaha waxa uu yiri ka dawladda ku hadlaya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland وحنو درينا باغ نبادات واح بيالها ولالها مدد دقال كاس وكي وكدح سعودي رونتي ما انت تذكر انت لغو غياسي انا دوري سديت اي هين داوعنا وكبدين الدب صعص بونا دي ايلا ايما كتوانك كدو داوعي يدي ما شبا هدانا كبدنين وحن ليه هاي dagaal weel kuma dhasho oo ku dhintaa maanta ragga dhinteena waxay ku dhinteen run ahaantii cid garanaysa ma jirto waxaan leeyahay ugu horeyn samiriye iman inuu ilaahay ka siiyo dadkaas waxaan ku dhahday halka ku dhintay eheladoodiina uu samiriye iman ka siiyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu samiriye iman ka siiyo waxaan leeyahay oo kale inu dagaalkan runtii aan wax lagu tilmaamay aanay ahayn waxa qoray lagu tilmaami kala ay tahay mid aan dan u ahayn beelaha dagaalamaya iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mid aan ahayn islaamnimo aan ahayn inuu dagaalkaas si degdeg ah isu taago jeef caaqlada iyo garaadada iyo maxaan ku dhahday wax garadka abtiyaaladeena waxaan leeyahay inay sida ugu hawsha badan ugu dhaqsaa badan leh annagoo dowlad ahaadna waxa la wixii naga haboon waxaan ku dhahday inaanu ka yeelanno sidaan hore ugu gurmanayba aanu imankana ugu gurmanayno marka waxaan leeyahay waanu degdeg isu taago waana inaanu dib u soo noqon intaan baaq aan u dirayaa run ahaantii waa caynkaas dana wasiir Cismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaani wargeyska Haatuf ayaa muddo 3 sano ah hadda xidhan shalayna way hadleen waxay sheegeen inay sharci darro ku xiran yihiin dowlad ahaan arrintaas aad u aragtaa walaal Yuusuf Yuusuf Cabdi anaa ixtiraam aan saaxiibnahay sidaan u arkaan waxa weeye wargeyska Haatuf sharci buu ku xiran yahay waanu cad yahay sharciga lagu xirayna waa mid jiro Soomaaliland oo dhameeyay ogtahay the system baynu leenahay nidaam iyo maxkamadaynu leenahay marka sharciga ku xiranyahay dhinaca kale wariye Nuuradiin Cabdillaahi Culjoog oo hore uga tirsanaa telefishanka qaranka Soomaaliland haddana ka tirsan telefishanka Saab ayaa dhawaan wareysi uu isiiyay sheegay ETV-ga qaranka laga joojiyay wararka iyo barnaamijyada la xiriira dhinaca abaarta wasiir Cismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaani oo eedda loo soo jeediyay aan weydiiyey waxa uu kaga difaacay wasaaradda uu maamulo sidani doorti waxa wanaagsan halka inuu sheego markuu qaranka la joogay TV-ga qaranka runtu waxay tahay waxaan ahay wasiirkii abaaruhu markay bilaabmeen wasaaradda la keenay waxa la waxa TV Soomaaliland ka howlgalo oo dhan ku soo xiray maanta waxyaabaha ugu badan ee TV-ga qaranka ka baxaana iyo radio-gaba waa arrimaha abaaraha marka waxa weeye runtii waxaan de waxba ka jirin wanaagsan markuu meel u shaqeeyo ama uu joogo oo uu ka tago inaad wax ceebayn oo waxba ka jirin weliba aanad leen marka wax weynan ka oranaya arrintii ma jirto abaaruhu waa abaaraha Soomaaliland ku habsaday waa qaar ballaaran xaflad hadday tahay iyo hadday meel kale tahayna waxaan u maleynayaa wasiirada aanay marnaba dhaafin bay tahay sidii loogu gurman lahaa dadkeena jamhuuriyadda Soomaaliland abaaruhu saameeyeen waqtigeenu sanadahan waxaanu baranayaa inaynu wasakhun qof walba ku seebsaydano waxaan ka oranayaa inankaas anigu ma jirto laakiin waxaan leeyahay waxaan radiyay sal iyo raatoona aan lahayn run ahaantii Battery Koosaar Maxamuud Telefishanka Star Hargeysa.